marka hore ilaahay baa mahadle jalla wacala nimcooyin ballaadhan ina siiyey dad islaamay naga dhigay roobkiina inoo shubay abaartii naga soo jebiyey bishan ramadaan ee barakaysanna khayr inoogu dhammaystiray ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu bisha ramadaan inaga aqbalo acmaasha aynu soo samaynay wixii inaga buka u inoo shaafiyo wixii inaga dhintay waalidiinteeniiyo muslimiinta dhan unaxariisto roob barakaysanna ilaahay inoo shubo abaartana ilaahay inaga baabiiyo oo inaga jiriyo amnigana ilaahay inoo adkeeyo halkan maanta kelmaddan dulucdeedu waxa weeyaan bishii ramadaan way soo dhammaatay ilaahay ha inaga aqbalo berito waa ciid ciid alfitr weeye waxaan ciidamada booliska meel kastay joogaan sarreeyayaasha jananada saraakiisha sarsare saraakiisha hoose sarkaal xigeenka alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda dhammaan ugu hambalyaynayaa inuu ilaahay kuwa uu dembigooda dhaafo bishaa ramadaan cibaadadiina ka aqbalo noqda caafimaadna ay ku ciidaan oo caafimaad qabay ku ciidaan ciiddaa ciiddeedana caafimaad qabay ku gaadhaan waxaan leeyahay farxad ku ciida nabad ku ciida maaragtay amni ku ciida insha allah waxaa kaloo dadweynaha reer Soomaaliland iyadana ugu hambalyaynayaa inay maaragtay iyaguna farxad ku ciidaan amni ku ciidaan nabad ku ciidaan maaragtay kalsooni ku ciidaan insha allah amni buuraana ay ku ciidaan ilaahay idinka ayaan iyagana ugu bashaaraynaynaa sidaas ileeg waxaan ugu ducaynaynaa inuu ilaahay bisha ramadaan acmaashii naga aqbalo maaragtay ayaan ugu ducaynaynaa waxaan ciidanka ku ad faraynaa inay amniga ilaaliyaan iyagoo cibaadaysanaya inay maaragtay amniga adkeeyaan Soomaalilan oo dhan ciidanku meel kastuu joogo inuu amniga adkeeyo soo jeedaan maaragtay dadku ku seexdo insha allah taasaan farayaa dadweynahana waxaan kelmad baan odhanayaa qof kastoo muwaadina waajibka saarani waxa weeye inuu dalkiisa ilaaliyo waana lala shaqeeyaa waxaynu amnigaa ku dhisnay oo aynu ku adkaynay oo ay dawladdu ama ciidamadu ku adkeeyeen waa dadkayaga oo na garab taagan qof kasta waajibaadka saarani waxa weeye inuu amniga adkeeyo waxaanu ku adkaynaynaa dadweynaha qof walow cibaadada quri kuma saara shaqadaada quri kuma saara maalmahan oo kale waa inaynu foojignaano qof walowba amnigaaga ilaali amniga saaxiibkaa ilaali amniga jaarkaaga ilaali amniga magaaladaada ilaali amniga waddankaaga ilaali waxa aada garan weydo saldhiga kuu dhow u sheeg sarkaalka aada lambarkiisa haysa u sheeg aniga ii sheeg beejkayga u sheeg waxa aada garan weydo markiiba gaadhsii booliska haddii aan la yidhaahdo ama cidda kale u mudan ee aada garanayso waa inaynu foojignaanaa taasaan idinku adkaynayaa balaaya ma jirto wax balaayo jiraa ma jiraan laakiin waa inaynu foojignaanaa qof walowba arrintaa ogow haddii amni la waayo iimaan lama helay nebigu calayhi salaatu wasalaam amniga iimaan ku horreysay ma cibaadaysanayno ma raaxaysanayno ma noolaanayno sharaf ma yeelanayno amniganu sharaf ku leedahay qof kastoo Soomaaliland iyadoo aynu amniga ilaashanno waxaan ku adkaynayaa inaynu amniga ilaalino ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ciidda amni inoogu dhammeeyo inuu mayda amni inoogu dhammeeyo inuu waddankeenna amni waara ina siiyo inaynu maaragtay caafimaad waara ina siiyo in maaragtay barwaaqo waara ina siiyo inuu maaragtay diin waarta ina siiyo oo inuu diin ku waaro ilaahay idinkii taasaynu ku waari maaragtay waxa aan ku ururinayaa dadku farxad ha ku ciidaan maaragtay sharaf ha ku ciidaan maaragtay deganaan ha ku ciidaan sidaasaan idinku dardaaraya dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed